ولو ان صور فاتني نذل نصور ليني هي ذلي نور ميي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام علي ملك استعدون كتشوف تيمبا انتي حنوصن وحن إله أغرتشينا عاف ما تقدر يعني انتي عاف ما تقبطنا وحن إله أغرتشينا إنو أسيادي انتي لمتين إله جنفر دوسها كي إن وحن مركو هوري وتعسيدينا بتقول على هي أكو جيريو دي صوماليا أماني كستا قعنتا dulmiga ama xoogga ah ay ku laynayso iyadoo siyaasad iyo waxyaalo kale ay ku wada hoos jiraan dad la iska qarxinayo maskiin adeeggiisa aad u ciyaalkiisii maanta adeeg u doontay ama u shaqo tegey oon habeenkii soo hoyanaynin hooyo maskiin ah oo maalintii shaqo aaday ama ilmaheedii quud u raadsanayso oo halkaas lagu qarxinayo مسكين توكسانيس وميت كدي الميد اللي غصو هوس قاضي إن سلع عرفات كتيرة إلى يوم حورجينا كل قط أنت حق ما عرفت حق دريد اللي قدي لجنة فردوس إنه جيو إن ليجنا والجسم استهاجي وحكي صدي الله سمي صدنا إلا بصنا نتسعنا oo dowladeedii Soomaaliyeed ee maqan tahay 32 sano maxamed siyaad baro xil sheegay oo la lahaa waa nin in dulmi wado waa nin saas sameeyo waa saas sameeyo wax dhaama asaga ma jiro absolutely at least dalaal lahayn at least passport aan lahayn at least waa travel greening at least jaamacada dibadda loo aaday at least waxba la qabsan jiray dadku dad nool ahaayeen hadda laakiin dad digi ku cab ah oo maalin ilaahay keeno wax qarxinaayo oo maalin ilaahay keen dhiigga muslimiinta cabaaye oo laleey diin bay ku shaqaysaa diin ma jirto waa dan waxaa laga yaabaa wasaaradda tacliinta inay wax ka soo horjeeda ama wax qabanaysay ama wax samaynaysay dad baa ka soo horjeeda oo raba inay ama qof meeshaas ku jiro wasaaradda tacliinta ku jiro la yidhaha la soo dilo markaasaa labo baabuur laiska daba keena xitaa mid maaha labo بغول قف كل متي مساكينة انت سو كنا ايكو داوع متي ومساكينة always وحا قف كماش كو هلاك سما كو رفات سما ومسكين دايرتا كان العك سينا يتوك تتوك ترشي او حقر حيري سنة واتوك كلايتو ورده يورسو قرحي ماشاس إلا دبا كو جرتي وحبا كو جر وحبا لغا وضاي إن dalkiin wuxuu hagaag laayahay wadhiggaas every single day socdo daadanaya hadda maan video la soo dhigay maxay ahayd social media ah islaan ilaahay inkaara ku riday ilma yar ee duutay guri ku haysay ku fadhiisanaysa videogu waa idii shidaayaa balela daawada dhowr 1 minute waxa waaye way ku fariisanay ilmihii way ku fariisanay gebigeedaba balayla daawada waa kana korba wada aragteen kulligeen islaantan cunugyarka uu ku fariisatay waa ku fariisatay gabar yar miyaam waa ku fariisatayba waa cijinaysaa bal intay la egtahay iyo ilmahay ku fariisa arka quwadiisa markay kasoo kacdana waxay samaynaysaa waa garaacaysaa waa dilaysaa waa tuuraysaa waa silcinaysaa marka maxaa la leeyahay markaas ilmaha yarka ah si loo silcinaayo naag baa soo dirsatay wuu idideed inay maaragtay ididad ay gurigeed usoo dirsatay hadday hooyadeed nooshahay hadday dhimatay haddii kaleeto haddii kii dhale uu nool yahay
شكلها ما وضع ركتي السوشيال ميديا هي ايان دوي دات سنيت وضد كنا ويكو وضع هادلين لكن وحانا السوشيال ميديا هاد اكو اركي شاليت ايادي انت لسو قاضي حجاب لو سو قلي الى جهنمو كان جو كو جو بحكا ديجي هالكا سو نمبا بوليس اسكو شيك توكتي توكتي شادل كيزتي باين تو سو قريب استاغو askari isku sheega waa soo iyadii soo garab istaagayso cunug tiirteedna waa la keenayaa waatana waa raalliga ahaada nacnac bilchirkeed waa soo gelinayaa arka idinkaba waayse jeel ugu jirin waayse social yacni kamaradaha usoo hor istaagay anaga qofku markuu ilmo saasoo kale u dilo horaa jirka laga geeyaa tanu kamarada la soo hor istaajiyey sid isticraad yacni sawax dadkaa la tusaaya in la soo qabtay naagti gabadhiijii gabadhii yarteedna meeshay rafaadsanta oo garab taaganta isticraadka marka waxa loo tusay dadka oo weli naqasku ugu jiro maxay tahay waa jeel loo gelin waa jeel ugu jiri weyse banaankay taaganta do you know why because in adeerkeeda saldhiga haysta ama inaabtigeeda saldhiga haysta ama lacagay kuwa saldhiga siisa taas waa isu xirneyn marka dalka waxaas ka socdo you think inuu hagaagayo midlata dalka maalin kasta ilmo yar lagu xoogayo oo lagu dilay kow looga siinayo هذا تي مانتي دويد فيديو قاشر ما درسو دجي كما ديرتا كو كسيسي ويدا دي أبيد مشكلة نعنى على هايين والا وريسانا صرديق يالو وريسانا يا what kind of وريس is this ناك دونو المير دشي سيلو وريسانا ما بوكتا لغا قصو لسو قطاقو ما لحيرو او هاويدا لو ديدو او قول متر تو متر سي قفر قلي قليو او لغسو سارين ولا ورسنا وابس كعادي ولا كأنه like she didn't do anything عادي وهذا لو شيء كينسا because وحي وقتهاي حتى الله بقول الدول رقف سيسو إني كسر بحيس جرجة كل عبا نسو تيد شيء أي الله بقول ضيع برسينا سير العقدة صعود الله تكواني رش إلى كحيرة ودل دم بوصية مركز دول ميجاس أولاد اللغوهاي والمها اللغوهاي وقبلها اللغوهاي كي كسيه الرئيسي وده بقى يلو وين هيك بدي لك سوحو وجي فيديو لقوه هتداري every single day سلع عرفات كسعودي دي قطع ده نهاي do you think إنه دل كهجاجا محيدا لا تهين ودل دل كهجاجا نسمع محيدا لا ته نمن بقى استرو كوه استو ولا عبها يا واسترو وحواي إن استرو وحلها كان بيها الغلوقو خرج بكون لوقاية دل كيوردن marka ma hagaagayo meel kastana lacag ay noqotay ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka masaakiinta ah inuu ka badbaadiyo dadka masaakiinta ah inuu ka badbaadiyo wax kaloo lagu samayn karo malahada dal ma jiree annagana meesha degnaa noo dal ah 27 sano baan meel deganahay weligeen dhib kuma arkin nimcaan ku jirna amka saa lagu leeyahay dalka gaalada aawe muslimiinta aawe tell me aawe muslimiinta intay joogaa muslimiinta ma ku wax qarxinaa maalig sidhiiga caba ciyaalka kuwaasa muslimiina ma kuwa maalig kasta ilmaha xoogaayo gabdhaha yarka fuulaayo oo videoyaasha ka duubay kuwaas biyaa muslimiinta loo tagaayo aaw muslimiinta ii sheeg adi aa u tagnay aawe nimanka soomaaliyeed ee haysta kulligood keyay guryogood dhisan yihiin ilmahoodana dibadaha joogaan soomaaliyeed maalin kastoo qarxinayaan madow iyo waxaa idin haystay turki baabadina laga iibiyey indhayar aawe marka dalka loo noqonayo maya ani soomaaliya u noqonaa dalkayga u noqonaa dalka aawe dal meel noo yaala yeah
إلهي وحق وحمد النقايا إنه ميل في عنك ياني والميل نم علي أبكو جرنو انت سيلا وحمد النقايا وحكى لدن لي كرمانايا الحمد لله رب العالمين خير أسكوغنها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.